alaabtan hal mar hadii aad timaha aad marsato, hada waa hal mar oo kaliya. Timahaaga waxay u ekaanayaan in la fooneeyay oo kale camal, ama la feereeyay oo hade dabka laga soo qaado oo hade la fooneeyay. Sidaas oo kale ayay u birqayaan oo u dhalaalayaan oo isku raacayaan. Sidoo kale alaabtan timaha way bixineysaa. Mashallah, timahana way dheelitireysaa, quruxna way ka dhigeysaa timahana hada. Jileec, madow, xariir, fur ayay ka dhigeysaa. Caadi maahan walaalahayga alaabtan. Waxaan ku dhahay alaab mashallah uga maarmaysid haddii timahaaga inaad fooneysid mar walba. Sheenada yarta waad uga maarmaysaa insha Allah. Waa sheeno yaro fudud hadda dhan walba ka dhammaystiran. Kana bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u samaysanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin ku soo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty, uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin hadiini sida casharka la cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sida titleka video ku soo aragteen, hadda wixii hadala wixii warana qaybta hore ugu horeysa videoga ayaan ku soo koobnay walaalahayga. Insha Allah marka hadalkeena kugu badinaya hadda alaabta yarta oo dheelitiranka baa ka soo tuuranaynaa walaalahayga. Insha Allah marka igala bogta videoga soo socdo sidaa u hagaajisanayno iyo waxyaabaha aan ka samaysanay. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan samaysanaynaa walaalahayga. Timahana bixinaysay, timahana hadda qurxinaysay. Marka hore walaalahayga waxaan soo qaatay weel yar oo alaabta aan iskula dardarsano ayaan soo qaatay walaalahayga. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay, waxaan weelka ku shubaayo waxaa waaye waa malab waayo walaalahayga. Malab ayaa marka hore u baahan tahay, malab yar oo qiyaasa ayaan ku shubanay walaalahayga weelka. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa waxaa waaye waa saliid qumbo 2 qaanda ayaan ku darsanay malabkeena yaraa oo weelka inoogu jira. Saliid qumbaha meesha aniga isticmaalayo in saliid oo jeceshahay ayaad ku bedelan kartaa. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa dacar 1 qaanda ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Waana dacarta diyaarsan, waatana dacarta aan ku darsanay alaabteena weelka inoogu jirta. Waa dacarta diyaarsan waayo walaalahayga. Dacartan hadda waxaan ka soo gaday meelaha shoobinka ayaa lagu gadaa walaalahayga, meelahaas ayaana ka helaysiin. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa walaalahayga 1 jab oo liin dhanaana ayaan ku mayranaynaa alaabtii weelka inoogu jirta. Alaabtan haddaad baratid waad uga maarmaysaa timaha inaad mar walba fooneysid ama aad feeraysid. Hubaal waayo taas insha Allah, waayo ayada ayaa israacinaysa timihii oo haddaba in la fooneeyay oo kale ayay u ekaanayaan haddaa hal mar aad marsatid. Alaabtii hadda walaalahayga waan isdhexgelinayaa oo waan isku qasayaa. Alaabtii aan isku soo dardarsanay ayaan hadda isku qasayaa walaalahayga, hadda si fiican isku soo dhexgelinayaa. Alaabtii markaan isku soo qasay walaalahayga oo hadda si fiican isku soo dhexgeliyay, sidaas ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Alaabteeni fududeedna hadda sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo kaliya waxay u baahan tahay in dhac la isku siiyo. Marka sidee loo isticmaalayaa waayo, waxaad samaynaysaa marka hore alaabtaa diyaarsanaysaa. Markii alaabta aad diyaarsatid, timaha ayaa soo qabanaysaa. Hadda alaabtan ayaa timaha marsanaysaa. Timaha meeshay kasoo baxaan lafta ayaa marinaysaa, timaha korkooda marinaysaa. Timahoo dhan ayaa alaabtan si yaroo tartiiba aad ugu masaaj gareynaysaa. Kabacdina timaha waad isku xiranaysaa 30 daqiiqo 20 daqiiqo sidii aad u joogtid ayaad alaabtan timaha aad ku hayanaysaa oo ku huurinaysaa intaa bacyar madaxa aad gashatid. Marka intaas aad kula joogtid, kabacdi waad iska dhaqaysaa. Biyo yaroo caadi ayaa iskaga raacinaysaa. Markaad alaabtan aad timaha aad ka dhaqdid, waxaad samaynaysaa timaha waa yara qalajinaysaa. Markii aad qalajisid, kabacdina timaha waa shanlaysanaysaa, gadaal ayaa iskugu xiranaysaa. Maasha Allah, hadda timahaaga dhalaalkooda iyo quruxdooda hadde adaa ka yaabi doontid, muraayadana kama hor dhammaan doontid. Taasina waa hubaal. Wiiggii 2 maalin ayaad alaabtan ku tuurinaysaa oo ka isticmaalaysaa. Maasha Allah ayay timaha kuu noqon doona insha Allah. Alaabtan sidoo kale timaha way bixinaysaa, timahana way israacinaysaa walaalahayga. Timahana waxay ka dhigaysaa timo jileeca oo furfura oo qurux badan hadda maasha Allah oo dhalaalaya. Timaha sheenigooda hadda waa laga yaabi doonaa insha Allah. Sheeni qurux badan ayay walaalahayga alaabtan timaha siinaysaa. Sheenigaasna waxaa keenaa waa malabka. Malabka haddaa wejiga marsatid maasha Allah waa dhalaalaysaa soomaahan. Sidaasoo kale ayuu timahana u dhalaaliyaa walaalahayga maasha Allah oo qurux uga dhiga. Hadda walaalahayga sheenadaan oo kale lagama baaqan karo insha Allah. Marka ila soo tijaabiya alaabtan hadda timaha waxaa u maleynaysaa in hadda la fooneeyo kale ama hadda aad ka imaatay saaluun oo hadda lasoo feereeyo kale ayay u ekaanayaan markii alaabtan aad timaha marsatid oo aad ka dhaqdid oo hadda timahaagana aad shanlaysatid. Hadda walaalahayga hadaayta waxaan ka ilaaway markii alaabta timaha laga dhaqo. Waxaa samaynaysaa kareem yar ayaa marsanaysaa. Kareemka fuudda hore dhinacyada timaha ayaa marinaysaa, kama buuxinaysid si uusan hadda dhalaalkii timaha uusan kaaga yaraan. Waxaa la rabaa kareem yar oo beena inaad marsatid oo timaha aad ku shanlaysid. Hadda walaalahayga waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Fiidiyogeena maantana intaas ayaan kusoo afmeereynaa walaalahayga insha Allah.
fiidiyowgaana hadda sii sheer garee oo asxaabtiina la wadaaga si ay walaalo badan walaalahayga uga faa'iideystaan insha allah, waayo dadku u wada baahan yihiin xagga isqurxinta naturaalka. Marka hadda janaalkan waxaa lagu soo gudbiyaa isqurxin naturaala oo keliya walaalahayga sidaa wada ogtihiin. Marka sida dadka ay uga wada faa'iideystaan sii gaarsiiya, mar walba aan fiidiyo soo dhigo walaalahayga sii sheer garee insha allah. Haddii aad janaalka ku cusub tahay inaad soo dhawow minanka minankaaga waaye, janaalka inoo subscribe garee, inoo like garee, haddaa fiidiyogan daawatidna like-taha naga ilaawin insha allah. Haddaa horey noola joogtana waad ku mahadsan tahay, mar walba la joogaaga quruxda badan.